14 bisha Ramadaan waxaa la arkay dhacdooyin badan oo taariikhda Islaamku wax ka bedelay. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaas dilkii loo keystay ninkii Ciraaq ku faafiyay madhabka Shiicada, heshiisiintii Masar iyo Ciraaq, geeridii caalamka weynaa ee muxadiska ahaa Sekiyuddin, iyo hoggaankii cusbaa ee dowladdii mamaaligta. رمضان كريم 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 شهر عظيم عظيم. saaxiibyaal ku soo dhawaada barnaamijka baro taariikhda islaamka bisha barakeysan ee ramadaan. barnaamijkan oo ah mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinkii dhacay bisha ramadaan iyo dhacdo walba maalintii ay dhacday. maanta waa 14 bisha ramadaan, keliya waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii dunida islaamka ka dhacay maanta oo kale. maanta oo kale 14 bishii ramadaan sanadii 748 hijriyada, sultaan xasan bin naasir maxamed qalaawuun waxaa loo caleema saaray inuu madax ka noqdo dowladdii mamaaligta oo ka talinaysay masar iyo shaam. waxaana maanta masar ku yaala iskuul asaga loogu magac daray madrasada sultaan xasan qalaawuun, oo ah mid ay ku aruursan yihiin maanta qaar badan oo ka mid ah raadadkii taariikheed ee muslimiintii hore iyo dowladihii islaamka ay lahaayeen. maanta oo kale 14 bishii ramadaan cabdulaahi al cabaas ayaa dimashiq u qabsaday si dhammaystiran, waxaana halkaas ku burburtay dowladdii umawiyiinta. khaliifkii ugu dambeeyeyna waxaa lagu magacaabi jiray marwaan ibnu maxamed, waxaana lagu dilay dagaalkii saab, wuxuuna ku dhintay gacantii cabaasiyiinta. maanta oo kale 14 bishii ramadaan waxaa geeriyooday caalimkii weynaa cabdikariim binu cabdulaahi abu maxamed iskandaraani, oo ahaa sheekh caalim ah oo qoray kutubo badan oo ay ka mid ahaayeen sharxultahdiib, mukhtasarultahdiib, iyo mukhtasarulmufasal. wuxuuna geeriyooday maanta oo kale, allaha u naxariiste. maanta oo kale 14 bishii ramadaan sanadii 630 hijriyada waxaa geeriyooday mudafaruddiin koogboori oo ka mid ahaa taliyayaashii ugu firfircoonaa ee ciidankii salaaxuddiin. waqtigiisii dambe wuxuu madax ka ahaa magaalada Arbil oo ku taala dalka Ciraaq. wuxuuna geeriyooday maanta oo kale, allaha u naxariiste. maanta oo kale 14 bishii ramadaan oo ku beegneed 20 bishii afraad 1239 miilaadiga waxaa geeriyooday caalimkii weynaa ee muxadiska ahaa Sekiyuddin Cabdulaahi bin Maxamed al Ishbiili. waxaa lagu aasay magaalada Xamaah uu maanta dagaal sokeeye ka holcayo, waxayna ku taalaa dalka Siiriya. maanta oo kale 14 bishii ramadaan sanadii 1377 hijriyada ururka jaamacadda carabta ayaa yeeshay shir ay Suudaan codsatay, waxayna kaga hadleen khilaafka u dhexeeyay dowladaha Masar iyo Ciraaq. waxaana ka qayb galay shirkaas 6 waddan oo kala ahaa Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Marooko, Lubnaan iyo Yemen. maanta oo kale 14 bishii ramadaan oo ku beegneed taariikhda miilaadiga 23 bishii afraad 687 waxaa la dilay Mukhtaar Abu Cubeyd Al-Saqafi, oo muddo dheer Ciraaq madax ka ahaa. waayihiisii hore wuxuu ahaa nin wanaagsan, laakiin waqtigiisii dambe ayuu isbedelay. wuxuuna sheegtay in loo waxyooday isagoona qaatay madhabka Shiicada, wuxuuna magaalada Kuuf ka bilaabay inuu faafiyo madhabka Shiicada. wuxuuna ahaa nin haysto ciidan gaaray 20,000 oo askari, waxayna ciidankiisu afka dareen ama dagaal qaraar ay la galeen Muscab bin Subeyr oo asna ciidan badan kala tagay magaalada Maka sidii uu ugu hortagi lahaa fikradan Shiicada ee ku sii faafaysa Ciraaq. waxaana u suura gashay inay jebiyaan ciidankii uu watay ninkan Shiicada faafinayo ee ah Mukhtaar Abu Cubeyta Al-Saqafi, isagiina halkaa ayaa lagu dilay. saaxiibyaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeeni maanta. waxaan rajayn doonaa inaad la socon doontaan barnaamijka baro taariikhda islaamka bisha barakeysan ee ramadaan 15 bisha 16 bisha ilaa maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee ramadaan insha allah.